السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتوا عند عوضي القيمة قايها شرفتها انت من لقم مضانا ويميل كستا او اتشوكتان كسور دوادا برنامج كيني موضوع مانتا او ادنوغ براتين ان ان ايدو كسو قدبنو موضوعي حساسية رنتي وحيابها بلشدين كدح دعا مركاسي ان انا كان هل كان ان ايدو كسو قدبنو ايدوكو او مروالبنا بريقرام كا نقال قيم قاتا عاونا وحا نوغو ديارة وابوان وحويان أقويان وحويان سياسي وحالي ذكورة هادان هل كان كشيغو وحاويهي وحان كهاد ليادي صدح لصاني صوصعودة لكن انت اينان اوغلين برنامج كاسي آدك اوقيمها بضان لي اهانو عاوة اهانو كوقادا ديقدونو موضوعة مانتا انا عمرو فايسا ايا ايدي لسعود سيا امروال باب برقرامكا فرصة مداسي قروحوزة بضاننا وحاينو تشوغو عبد الحكيم الفقي يدو برامج كينا مرول با وينوصو الدياري علينا شي وحانا برقرام كينا اسبونسر انو قو سمية ودو كريم او مركاسي وشبكو دوكي اللو تكاسي اسو تقا امارات كا عربتا اقار اهان دوباي هالكاسي او اتكهيلي دونتان بالكليب كيسا ايان شعلا هاي ان ان كسور دوية داو شوحان وحان هديا تشير قارا حول شاي قارا وان جعل هاي قوشو انيغا اياه قو آنصدا ورسعودك نفطيدا تاس او ايهو قامسو قوشا and the winner is ما جعل قول دارادا قول كستانا وانتي جدا قو آن كيغا حقا قو آن كيغا مركز دوا ديو بيوتي كريم واتهي داوضيال سيدي آن أفكا أن كودفتي برنغرام كينا عاوة موضوع عمانتا وحا ديار إنوغو أه أو آني آدي آد أغب مهد عليني وقتيجي سيقاليغا سيدي أو نوسيي سان هرابا إذن كوشيغي وأقويهن وحويان أبوان وحويان سياسي رغو عدا إن بطن كونولا ودن كاسي نوروي وعبد الله سليبان بدي كسو جيدا فاملي رنتي aad iyo aad looga yaqaan geeyga Soomaalida in Cabdullaahi aan kugu soo dhaweeyay programka caawa iyo Liberty Universal TV amna aad iyo aad baad ku dhawday horta maanta soo dhan malee iyo tii waxa soo dhan miyo waa fiican miyo aqooyaa kamiyo siyaasi miyo waxaan hayday qof caadi ah aad iyo aad baad mahadsantahay waana ku soo dhaweeyay waana idin mahadnaqayaa Universal TV waana ku faraxsan inaan barnaamijka idin kala qayb qaato in tigarashada tahay annakuna aad iyo aad ayay sharaf aad weyn noogu tahay in aynu caawa aad nala joogto in anagu oo si toos ah markaasi khadka kaaga soo gelinay waddankaasi Norway oo adduunka 4tiisa dal Soomaalida joogta markaasi ay si toos ah ay ku wada daawanayaan in iyada oo taariikhdu runtii aad iyo aad u dheer tahay oo ayna halkan ku soo koobi kareynin haddana caawa waxaan jeclaysanay programkeena in aan ku soo qaadano oo aan ka wareysano waddanka markaasi aad ku nooshahay ee Norway in adigu goormaad soo gashay in waddankaasi in Cabdullaahi ma lama badnaa intan joogaa waa 3 sano oo kaliya haye 3 sano 3 sano haye markii dalka xoreeyay ka badi bariga san soo galay dadkii la waqtiga waan joogaa arur baan ku dhalay waan ku koriyay markaa hadaba eeto dalka Norway intaas san ku noolahay aan runtii in Cabdullaahi in waxaan u maleynayaa waddanka markii aad soo gashay kulli imika Soomaali badan baa ku nool laakiin markii aad waddanka soo gashay waxaan u maleynayaa inaad ka mid tahay ba dadkii ugu horeeyay ee waddankaasi soo gala ee dega amma aanu ruulay ugu horeeyay dadkeena waxa jooga saddex nooc baan lahayn qolo waxay ahayd qolo hayd siimaanadii oo qadkood konton sano joogeen qadkood lixda joogaan oo raggii siimaanada haway ahaayeen xogo badnaa dhe reer burcaa waxa dad badan baan ugu nimi oo deganaa waxa kale joogayna qolooyin naga soo horreeyay oo intii aan jabhada ay xagga ku maqreen iyagu sii joogay oo carabta ay ka yimi oo soo galay ilaa 86 raci saddexaad baan anaguna ahayn yimaada wixii ka dambeeyayna habaqlaaba loo yeeyay in waa tahay runtii markaad kulliiba soo gasheen si wanaagsan baa laydii soo dhaweeyay in waddanka aad u degteen Soomaalida markaasi joogtay kulliiba isku jeclaydeen
is urur sentirteen laakiin waxyaabo runtii aad u fara badan dadkuna ay aad u hadal hayaan oo aad moodo Norway inay kaga duwan tahay ba Yurubta amaba qurbaha intiisa kale ayay runtii kaga soconaatay in wadankaasi dhibaatooyin aad u fara badanina way la soo gudboonaadaan Soomaalida degan haba ugu horeeyaan bee aan ku horeeyaba in waxa jira waalidiin runtii caruurahooda laga qaado oo ay admoodo Norway inay kaga badan tahay ba wadamada kale waayo Yurub way jirtaa meel walba oo de qofkii qoladan caruuraha in qaabilsan dadku way ka qaadaan laakiin waxaad moodaa Norway dee in iyadu record ka jabisay oo runtii caruurihii Soomaaliyeed halka aad iyo aad waalidkoodii looga qaado bal waxaan jecelahay inaad arrintaasi aad bal wax nooga sheegto adigoo ka midaba dee dadka qurbaha inta badan ku noola ee darsay waxyaabahan amar aad mahadsantahay horta Norway waxa weeyaan dal runtii siyaabo badan isaga soo horjeeda dalka Norway waa dal boqortooyo ah sababtiin badan wax ku yaala waqooyiga Yurub waa dal qani ah oo nimcadiisu aad u badan tahay hase ahaatee dee nimca kastaaba nuqsaan leh waa dal aad u qabow waa dal muddo dheer leh xilliyo kala jaada oo xilli aan cadceeduba naga dhicin iyo xilli ay madoobaataba marka waxa weeyaan nimca kastaaba leh wuxuu kale jirta waxa weeyaan timeka aad soo qaaday faa'iido badan waa lagu qabaa Norway dhibaatadeedana way leedahay markaynu soo qaadno dhinaca caruurta oo kale Norway waxay ahayd dalalka ugu horreeyey ee u sameeya caruurta sharciyo gaara iyo hay-ado gaar u maamula guriga ugu horreeyey ee caruur lagu maamulo Norway waxaa laga dhisay 1637 marka caruurtaas oo agoomay ahaayeen deganaan jirtay waqtiga 1896 ayay haddana sameeyeen sharci kale oo caruurta dhibaataysan daryeela oo ay ugu talagaleen in lagu dhaqo 1903 mar dambe sharci la sameeyey caruurta lagu badbaadinayo kaasoo isna salka ku sii haya sharci ay sameeyeen 1902 oo lagu sameeyey hay-adda badbaadinta caruurta mid way ka qabaan oo way la qabaan oo waxa weeyaan child confection kan la yidhaahay adduunka oo dhan ka dhexeeya laakiinse waxay leedahay Norway sharci u gaara oo caruurta iyo hay-ad u gaara hay-addaasu run ahaantii waxay leedahay waa hay-ad awood leh waa hay-ad sida booliska oo kale oo badbaadin sameysa caruurta iyo sharciga ku shaqeyso oo isna aad u adag taasaa keenta in isku dhac yimaado haddaba waxaa dhacda hay-addaasu ma doonato iyadu dadka oo lagama yaabo imika inta aqalkaaga isku garacaan inay yimaadaan laakiinse markay helaan information ama war la siiyo ayay dhacdaa caruurta iyo qoysaskii inay u yimaadaan marka aan kaa dhex galay cabdilaahiyow ma soomaalida ayaa markaasi wararka iska qaadaya oo dowladda u gudbinaya oo waalidkii caruurta dhalay ayay markaasi ku dirayaan dhinaca dowladda maya warka wuxuu hay-adda ugu yimaadaa 3 meelood ama ilmuhu xanaanada ku nool yahay xanaano tagto ama dugsiga ama meesha caafimaadka ama jaarka ama caruurta saaxiibadood ama waalidka caruurta ay saaxiibka yihiin ay ku gaadhaan marka inta badan markay arkaan wax dhib ah oo ilmaha haysta ayay u geeyaan hadaba waxa isweydiina maxay dhibta taala waxaa kasoo qaada hooyada Soomaaliyeed ee wadata 10 caruur ah ee ka timi Hawd baadiye dhexdii ee dabeyt halkan la keenay ee caruurtii wada diraysa subaxdii waxaa laga yaabaa in meeshu qabow tahay ee u leeyahay sharciye iyo dhar in loo geliya waxaa laga yaabaa in khalaad badan ka dhacaan dabeetana dugsigii ama xanaanadii ay geysay intiiba report bay bixinayaan leeyihin ilmuhu maanta bilaa sharabaadu ahaa ilmuhu maanta koodhkii dhexanta ma sidan ilmuhu cuntada la soo siiyey shalay iyo doraato isku mid bay ahayd dabeetu wararku inta badan xaggaasi ka yimaadaan mid kale isna jira oo ka yimaada dhinaca caruurtaysanayaan ciyaalkiina way wareysanayaan gurigii cunto ma lagugu siiyey sidee guriga gudihiisa lagugu daryeelaa guriga wax buuqi miyuu ka dhacaa waxyaabahaas ayay markaasi ay ka wareysanayaan caruurtii marka warbixin laga bixiyo hay-adda way soo gelisaa dabeetana caruurtii bay wareysanayaan caruurtii dabeetana wax innagu aynu caadi u haysanay u arkaanba inay dhib tahay midna dee waa wax daruuri ah waa sida yurubta kalena la qabnaayo waa haddii ilmaha loo gacan qaado haddii ilmaha cidhiidhi la geliyo nolosha haddii ilmaha maslan waalidkii dhaloka hadduu dee dhibaataysan yahay iyana way timaadaa
marka inaga qaybaheena waxa sii kordhiyey ee ugu badan waa laba shay waxa weeyaan qoys burbur ay ninkii iyo gabadhii isqabsadaan dabeetana qoysnimadii burburto dabeetana caruur badanna waynu leenahay dabeetana halkaa laga soo galo oo dabeetana ay noqoto in xal loo gaaro waayo markay hooyo kale soo noqoto 10 caruur ah ma maamuli karto marka cabdillaahi hooyadii iyo aabihii markii ay isku dhaceen meeshii khilaafyimi ee gurigii ay ku kala tageen marka maxaa kalifaya in hooyadii keligeed ay ilmihii iyadu korsato aabihii markaa isagu xaguu ku maqan yahay ilaa weyagun baa kala tagay laakiin caruurtii iyo aabihii ismay furin hooyadii iyo aabihii baa isfuray sida dhaqankeennu ahaa hadii jeer caruurtu waxaad moodaa in hooyada la raaciyo waalidkiibaa xigaalkiibaa labada dhinacba ilaalinayay ninkii xitaa hadduu iska laakiinse halkan waxaa inta badan dhacda marka hore waa xitaa hadduu la joogo oo aanay kala teginba raggu waxaad moodaa meel kastaba ha joogay inay ku yartay mas-uuliyadda aabanimadu ama aqoonteeduba inagu yar tahay waayo ma taallo aqoontan reer magaalka ah waalid u carbisan dabeetana halkay arrintu ka liidataa waxa weeyaan hadduu aabihii u taagan yahay caruurteedaana haysta iyana haysana soo mushkilad may dhacday aabihii markaasa ugu dambaysa ta kale waxay jirta iyana in lagu soo dilay badalkii aabihii oo ay wadato marka horeba 7 caruura oo ay keligeed tahay gabadhii oo markaad eegto inaynu eed un saarno maaha raggii iyo hooyada kala tagee markaad dadka tira koob ka samayso 70% hooyo iyo caruur keliya ayay midalka iyagu markaasi inta la eedaynaya 70% marka horaabay dhibaataysnaayeen hooyadiina umay jaraysnayn oo looma soo tababarin qaabka yurub lagu nool yahay in loo sameeyo waayo mashaakil ka dhacaya dalkiisa waxa weeye islaan 6 caruur wadata ama 7 caruur wadato kii ugu weynaa uu kaalintii aabaha gelayo isagoo isaga u baahan daryeel oo mas-uuliyad aanu qaadi karayna fuurayo because waxa weyaan luqadii baa la baranayaa luqadii hooyadii caruurtii kalema yaqaanin xitaa aabayaasha haddaan dib ugu noqdo waxyaabaha dhacay qosol kale aabihii iyo hooyadii caruurtii way soo raaceen halkanay wada yimaadeen aabuhu wuxuu ahaa ninkii reerka dee masruufi jiray aabuhu wuxuu ahaa ninkii reerka u ahaa af hayeenka halkan markii la yimaado afka waa cusub yahay maaha ingiriisi maaha carabi maaha wax la bartay gabadhii iyo caruurtii waa israacaynayay odaygiiba marba afka loo wada bilaabaya odayga wuxuu noqonayaa dumarkuna af luqadda kaga wanaagsan ragga caruurtuna kaga wanaagsan dabeetana ka ugu liitu noqonaya dabeetana waxaana aabihiiba waa nacas halkuu biilka ka bixin jiray inacaydha baa bixinaysa dabeetana isagiina cuqdad bu qaadaya waxaa laga yaaba inuu maskax ahaanba ay dhaawac gaadho caruurtiina isagii bay ku qoslaysaa bal siduu wuxuu leeyahay eega cabdilaahi waxaa laga yaabaaba marka caruurtu runtiina filimo badan laga sameeyey marka caruurtu ay aabaha ay yidhaahdaan iskuulkii baa kuu baahan oo iyagu macalinkii iyo aabihii dhexdiisii ay u turjumayaan inaanay waxyaabo badanba waalidka u sheegin waxyaabo badan oo qaladaada iskuulka ka dhigan inay kaba qariyaanba waalidka way dhacaysa ha way waxa weyn ilmihii markuu isagii daaf ayay kuyay marka kulaa iskuulkiiba lagaa rabaa adigii lagugu yeedho isagii isagu kuu turjumayo barka waran marka mushkiladaha jiray kamid tahay waxay kamid tahay aabihii oo lagu qoslaayo dabeetana qiimihii ninnimadaaba lumaysa waa inaki biil la keeni maayo afkiina garan maayo isagiibaaba ugu liito dadkii de qofka ugu liitana mujtamac ma hogaamiyo runtii waxyaabahaasi cabdilaahi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kalifaya in aynu u dhabar adaygno de maadaama ifkan caruurtan aynu mas-uul ka nahay ilaahay ka sokow waxyaabaha faraha badan caqabadaha faraha badan ee inala soo gudboonaada inaynu markaa u dul qaadano maadaama aynu dadkan wadamadoodii kusoo doonanay si aynu caruurtana aynu u badbaadino in aynu u dul qaadano soomaaha hooyadii iyo aabuhu ay u heshiiyaan wixii ay ka qaban lahaayeen way haboon tahay oo way wanaagsan tahay in waalidku isxilqaamo kelimadda keliya meesha jirtaana waxa weeye arrin kale oo iyana aynu ku fakiraa jirto waa la noqonayaaba inu aaminsanay ninkasta wax silaa sanad buu joogtahay oo xana afnaha barana iskaga tag laakiinse hooyooyinku waxay uga run badan yihiin nolosha ragga oo inta badan xaqiiqada iyagaa u dhow laakiinse ragga inta badan waxay dhaa warbixitaan ka tegaya maxaan ka qabtaa maxaan ka bartaa taasuna waxay keentay inuu isku hallayn iyo ay smootiis badani dhaco laakiinse kelimada inagu waajibka waxa weyaan aabuhu weliba aabayaasha in ay ku fakaraan caruurta iyo gabadhaba inay xil iska saaraan
way halkan isaga keenay aakhiray isaga loo haysta mas'uuliyadda isaga leh kama baxsanay absolutely dhinaca iyo telefoonka khad ayaa ku jira aan kuba soo dhaweeyo hello salaam alaykum alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh and ku soo dhawo programkeena mowduuca maanta codkaas waa xuseen baan u maleynayaa ya kale iyo salaam walaal aamin qofkii aad baan kaa gudoomay xuseen ku soo dhawo programkeena de programada kale naga qayb qaadataa caaw ku soo dhawo mowduuca maanta iyo de waliba aqoonyahankeena abdullahi salaam bitay walaal aad baan salaamayaa haye adigu wada khaasatan tifigiina khaasatan aaminan aad walaashu salaamayaa aad baan ku salaamaynaa kuna waa ka xumaay khadkii uu ka go'ay waa xuseen oo nagala soo xiriiray caasimadii soomaaliland hargeysa aad buu mahadsan yahay cabdilaahi haddaan kusoo noqono brogramkeeni waxa iyana jirta dhibaatada waxa ka timaadaa haye waxay dhibaatadu ka timaadaa kale caruurta lafteeda caruurta lafteedu istiidooyin bay leeyihiin waxa jira waxay jecel yihiin oo aanay samayn lahaayeen oo ay ka baqayaan inaan waalidkii u ogolaanin ama sababta dhaqanka ha noqoto ama sababta diinta ha noqoto taasuna waxay keentaa ilmihii inuu isagii uu waalidkii hafro uu dhaho waa lay dilay waa lay xumeeyey saasaa laygu sameeyey dabeetana taa caruurta lafteeda ugu kaxaysto oy sabab noqoto waayo dhibaatooyinka jira waxa weyaan markaynu dadban diinnimi diinna waynu leenahay dhaqanna waynu leenahay halkana mid cusub baynu ugu nimi saddexdaasida laysu waafajinaya waa kelimad adag haddaan sheekhii iyo odaygii dhaqanyaqaanka ahaa iyo kii halkan ku koray intuba aanay iskaashanin dhibaatadaas waxay ka timaadaa iskaashiliida caruurta iyo waalidka waayo caruurtii hadday iyagii cadow ku arkaan iyaga laftooda dacwad iyo inay hafraan baa laga yaaba waalidkii oo dabeetana si khalada ahalkaana dhibaato uga dhacdo because waxyaabo badan ayaa jira cabdilaahiow oo runtii caruurtu aan iyagu fahansanayn maadaama ay dee aynu soo galay qurbe ay arkayaan asxaabtoodii iskuulka la dhiganaysay waxyaaba ay jecel yihiin xidhan inagu isaguna marka aanu awoodi karayn aanu heli karin marka waxyaabahaas ayaa ku kalifaya inuu markaasi uu waalidkii ku diro dowladdii soo isagu markaa uu noqdo qof firii ahoo doonaya inuu keligii iska noolaado ama waxyaabaha kale ka qayb qaato ha taasa ayana dhifteeda keenta oo ugu waaweyn waxa kale ee jira iyana ay dhaca inaga mid oo khaldan oo dadka waayilka hadduu balwad yeesho oo uu xaslan kari waayo ubadkii de way dhacaysaa in la qaataa waxaa jira markaad dalkan eegto sharcigan iyo waxanba waxa ugu wacnaa waxa weeyaan iyagaa meeshuu qabo weeye dad badanoo waxay lahaayeen aad wuxuu caba oo dhibaatooyin caruurta u geysta iyo dumarka taasaa dabeetana loo sameeyey sharciyo adag oo ilaaliya dumarka iyo caruurtaba marka haddii halkana lagaga qayb qaato oo ninkii balwad laasimo ama hooyadii laasinta balwad waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddii laga wareejiyo waahayn kari waayaan waa tahay marka runtii soomaalidu cabdilaahi waa ku fara badan tahay waddankaasi inkastoo dee ingiriiska iyo ay soomaalidu kaga fara badantay waddamo kale haddana markaa scandinavianka u eegto soomaalidu aad bay ugu fara badantahay norway way ka qayb qaataan ganacsiyo fara badan bay ku leeyihiin way ka qayb qaataan dhinaca siyaasadda xil dhibaano ayay u tartamaan marka ma jiraan dad iyagu isku hawlay in ay dhinacyadaasi markaasi xagga dowladda ka maraan oo ay caruurihii la qaatay iyagu soo celiyaan oo ay u sameeyaan soomaali markaasi iyagu caruurtii iyagu foster u noqoto oo haysa inta waalidkii dhinacun u dhacayo ma la helayaa markaas soomaali caynkaasoo la community ahaan ay isugu raacdaan runtii markaad eegto soomaalida way dadaashay jaaliyaday leeyihiin ay lahaayeen oo dad ku dadaaleen waxay leeyin masaajid weyn oo la sameeyey masaajidkan mar oo laysku qabsaday laakiinse arrimihiisu degan yihiin oo wanaagsan yihiin masaajidku xitaa wuxuu taleegaray inuu sameeyo urur gaara oo caruurta dabagala waxa jira oo imika deem alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhalinyaro intay gashay aqoonta badbaadinta caruurta baratay oo shahaadooyin ku qaatay oo takhasus ku qaatay oo qaar xitaa waraysi lala sameeyey waayo halkan waxaanu kulahayn waxaanu ku leenay meelo badan oo warfaafinta la xidhiidha oo ah websaadyada oo ay ka mid yihiin allahuma salli calaa maxamed meelo idaacado maqalo kale iyo idaacadda osla iyo oo soomaaliya kuwaasaa laga wacyigeliyaa waxaa jirta dhalinyaro iyana aqoon u yeelato iminka xilkaa kaba soo baxday waxa kale ee jira iyana dad badan oo iminka dhaqaalihii dee waqtigii hore iyo iminka isku mid maahee guryo yeeshay oo guryo leh caruurtii ka kortay oo waayeela
oo dabeeta qaadi kara in caruur kale koreyaan ay badbaadiyaan oo loo keeno. Dowladda lafteedii baa laga dhaadhiciyey inaynu diin leenahay oo dhaqan leenahay oo loo baahan yahay halkii qof ajanabi cad loo geyn lahaa in la geeyo qof Soomaaliya. Marka beriga hore may jiri jirin dee dad Soomaaliya xilka qaban kara, laakiinse iminka waxaa la helayaa dhalinyaro dee 40 jir 50 jir ah oo waxbartay oo aqoontii leh oo dhaqaale shaqo wanaagsan haysta oo guryihii u haya oo xilkaa qaaday. Marka runtii inta badan waxaa jira dad badan oo u shaqeeya hay-adda badbaadada caruurta oo imika shaqaalaba ka ah. Marka waxaad moodaa inay wax badani ka duwan yihiin sidii ta kale waxaa soo baxaya iyana kuwii u tagaya markay arkaan caruurtii u tagtay beriga hore oo aan wax badan u faa'iidaa ka helin berita la iska soo tuuray waxaa laga yaabaa ilmihii inuu isna gurigoodii ku nagaado. Marka runtii waxaad moodaa in isbedel weyne ka dhaco dhibaatadaas soo yaraanayso. Waanan ku rajo wanaagsanahay 10 sannadood ugu dambeysa in aanay jiri dooninba. Waatahay weli waxaan ku guda jirnaa waa brogramkeenii mawduuca maanta oo markaasi uu caawa marti inoogu yahay waa Cabdilaahi Saleban Bide. Brogramkeenana idinku oo dhinaca telefoonka kaga qayb qaadan kara, shaashada ayuu idinku qoran yahay. Waxaa inoo fududeeya brogramkeena waa duokre bal qadar yar kilib yar waxay siisa daawasho. Wacan waa isku soo noqonaynaa. Waxaan had iyo jeer gaaraa xulasho ii gaara. Waan jeclahay guushu, aniga ayaa go'aansada hor socodka naftayda, taas oo ii hoggaamiso guusha. And the winner is... ma jecli guul darrada, guul kastana waa natiijada go'aankayga xaqa ah. Go'aankayga markasta waa Dew Beauty Cream. Waa tahay weli inagoo brogramkeenii ku dhex jirnaa mawduuca maanta. Hadda jeceshahay in aad ka qayb qaadato, shaashada ayuu idinku qoran yahay telefoonkii. Cabdilaahi, haddaan isku soo noqono inagoo brogramkeenii halkaasi aan kasii wadi doono dhibaatooyinka waddankaasi Norway ka dhacay, anagoo aad kaaga mahadcelinayna caawa in aad nagala qayb qaadato waxyaabo runtii aad u fara badan oo ay dadku markaasi ay jeclaayeen inay ogaadaan aad u faahfaahisay caawa. Dhinac kale markaad eegto dhibaatooyin aad u fara badan ayaa waddankaasi ka dhaca oo ay jiraan rag badan markaasi in ay dumarkoodii dileen, oo aad moodaba in ay Norway kaga badan tahay qurbaha intiisa kale, rag aad u fara badan oo aan dee faraha lagu tirin karin markaasi, oo weliba dumarkoodu caruura ay u lahaayeen, caruura fara badan haysteen, ay dumarkii xoogga saareen markaasi in ay dileen oo ay qudha ka jaraan. Waxyaabahaasi faraha badan leh, karaaimada ka dhacaya waddanka Norway, maxaa u sababa bay kula tahay ee waddankaasi uu ugaga badan yahay wadamada kale intooda iyo wadamada intooda kale? Dhulkan waa dhulka marka laga hadlayo arrinta imika aynu soo qaadnay aad bay u saameysa u badan tahay. Markaynu eegno dadku waxay u baxaan dad naftooda dilay iyo dad lamaanahoodii dilay iyo dad cid kale laayay iyo dad iyagu naftoodii iska jaray oo isdilay. Haddaynu tirakoob dib ugu yara noqono isdilka dadka caadiga ah markaynu soo qaadano 2018-2019-2020, misalan Norway dadka isku dilay 2018-2019 dumarku waxay ahaayeen 202 qof, ragguna wuxuu ahaa 472. Soomaalidu kaliya sanadkaasoo kaliya waxaa 674 dhadig iyo laba. Sanadkii ku xigayna dumarka waxay istiray hoos boo yaro dhaceen 485, ragguna wuxuu ahaa 467. Sanadkan wuxuu ahaa 652 qof. 2022-kiina waxay istilay 172 dumara iyo 467 raga, waa 639. Weli sanadkan lama soo saarin. Marka waxaad arkaysaa in number badan yihiin dadka naftooda galaaftay. Waxa kale ee jira iyana dadka lamaanahooda dila, ninka ooridiisii dilay ama gabadha saygeedii dishay ayaa iyana jira. Iyadoo waxay tirakoob kusoo qaadeen 2000-kii ilaa 2021-kii. Waxa Norway lagu dilay 158 dumar ah oo uu dilay ninkii qabay.
waxa ragana la dilay 19 nin oo ay dileen ooriyahay qabiil oo demgaan qaad ka ragul ma hadduu ku noolow weeshan marka in abdullahi oo soomaalida oo kaliya marka tirakoobkan mise waa wadanka oo dhan bay ka hadlaysaa wadanka oo dhan tirakoobkan soomaalidu waa kamid iyo ajnabiga kalaba waliba ajnabiga kale in ognahay waxa weeyaan pakistaanida iyo soomaalida marka sababta dadkani ay naftooda markaasi ay suicide-ka u sameeyaan ee ay isu dilayaan maxay markaasi ku cabireen iyagu waxa ugu badan dalkan horta goobahiisu waa kala jaad laakiin dalkan wuxuu leeyahay waan ku sheegay waqti cadceeda iyo waqti madow markuu qofku lix bilood ku nool yahay meel madow waxa imanaya inuu dee maskaxdiisu isdhaafto marka inta badan waxay u eedeeyaan iyagu cimilada meesha iyo hawadeedu inay sabab u tahay laakiin se dadkaas waxaynu hubnaa markaynu eegno 95% in dad maskaxda lagaga jiraa yihiin haddaynu usoo noqono gaar ahaanteena inagu masalan kuwa soomaali intan dambe soomaalidu oo kale intaan ognahay dadka naftiooda iska jaray ee caadigihii waxa weeyaan sanadahan dambe 4 qof bay ahaayeen lamaanaha istilay 6 lamaanay ahaayeen waxa jiran in isna dhowr qof gacantoonu qaado dilay kuwa iyagu istilaa way badan yihiin sida yurubta kaleba isu dilaan dhalinyarta iyo dadkan waanu la wadaagnaa laakiinse annaga intaasoo markaad eegto mid kasta markaad backgroundkiisa ku noqoto qof kastaba dib u raacdo waxaad ogi oo dhakhtaraduna caddeeyeen in maskaxda wax uga dhinaayeen marka nimanka soomaalida ee dumarka ay qabeen markaasi iyagu dilayay waxa weeyaan sababtay u aanaynayaan marka waxa weeyaan way isku buuqeen depression baa ku dhacay depression ma waa liba caadi ahay waxa weeyaan marka dhakhtarka la geeyo waxa la garanayaa inagu had iyo jeer waalida waxaynu naqaanaa qofku markuu maryaha dhigto waa mushkilad soomaalida haysata soomaaliduna mushkiladda haysataa waxa weeye hadduu qofku isdhaafo cuqdad baynu ka qabnaa waalida cudurkaimanka waxaan kornayaa qofka gacan baay jabto gacantay xanuunaysa dhabarkay xanuunaya madaxay xanuunaya waan sheegaa laakiinse haddii qofku wax kala garan waayo wareero waynu qarinaa dabeetana reerkiibaa ceeb ku noqonayaa in laydhaa qofkaasa xanuunsanaya ama gabadh ha ahaada ama nin ha ahaaday dabeetana dadku kaa yeeli maayo soo kaamiir qabiilla bisan baa lagu odhanayaa dabeeta waqti aan waqti ahayn waxba laga qaban karin ayay imanaysaa marka inagu ilaa uu maryaha dhigto uma naqaano xanuunka laakiinse xanuunku wuxuu ku badan yahay sababta kale waxa weeyaan dumarku way ogaadaan nin dhakhtaraho halkan qaabilsanaa oo waxay joogay soomaaliya ho ahaa raggii dadkii ugu soo horreeyay oo waliba qaabilsanaa ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalkan laga ixtiraamo ee maskaxda nimaan saaxiibno dhakhtar jaamac baa la yidhaahdaa waxa weeyaan dadu wuxuu ku leeyahay waa dhaqankeeniba waxaanu ka mid yihiinoo dadkeennibaa qarinaya runtii wax badan buu caawiyey oo dad badan buu wax ka taray laakiin se markaan eego intaaba markaan weydiinay dadka wax yeelay oryahoodii waxay caddeeyeen inay maskaxda ahaayeen oo la xidhiidhiyeen maskaxda ta kale dumarku mid bay kaga dhiirayeen oo iyana u sheegayaa way ogaadaan markiiba ninkiinu wax maskaxda ka qabo laakiinse inta badan kama baqaan bal amarka ilaahay laakiin cabdillaahi oo miyaanay ahayn mar haddii aynu qurbo usoo baxnay mar haddii aynu aragnay isku buuqan qofku markuu aad aragto inuu isku buuqsan yahay innaga dhaqan ahaan waa u ceeb waxay odhanayaan qofkaas wuu waalayayba haddii xitaa qofku uu sheego yidhaahdo qofkan waxbaa ka siya ama beryahan waan fahmi lahayo sibuu isugu buuqsan yahayo sibaa hadalkiisu isu dhaafaya laakiin mar haddii aynu joogno wadamo dhakhaatiir leh wadamo aad iyo aad loo og yahay oo looga dambeeyo waalidu waxa ay tahay miyaanay ahayn in miyaanay noqonaynin aynu soo gaadhnay waqti aynu markaa adduunyada aynu qayb ka noqono oo markaasi aynu yarayno karaymada saa u faraha badan leh inagu dhacaya gudaheena horta way noqonaysaa oo way imanaysaa oo way jiraan arrimo badan oo caynkaasoo aanu badbaadinay ilaahay sabab nooga dhigay oo marka ninkii wax xanuunsanaya la arkay ama ninkii dhakhtar la geeyey ama la maareeyey oo xal la sameeyey laakiinse rag iyo dumar bay ku dhacdaa weliba inta aynaan ogeyn baa ciidda ka badan laakiinse mushkiladda jirta waxa weyaan waxaan rajaynayaa waqtigan soo socda in dhallinyartan dambe inaga ka gedisnaan doontaan dadkeena hore oo ay cilmiyan u fahmi doonaan waayo dhakhaatiirtiina way jiraan meelaha ugu dhakhtarada wanaagsanna waa ka mid norway xagga maskaxda oo waa dad waayo arag ku ah laakiinse dee intii hore dadku dhaqan ahaan aad bay uga fogaayeen waa dad qofka tiraawad xanuunsanaysa ama waxbaa kuu dhimanba haba laga yaaba inuu adeeg kaa bilaabo
waabay tahay kan waxaan ku talinayaa in dadku ay cibro qaataan oo ay isku mid tahay in cagahu ina xanuunaan in dhabarku ayna xanuunna ka xun baynu sheegnaa gastric bay haya laakiinse waxaan qabaa inaynu ku dadaalo in lala xiriiro dhakhtarka runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa khibradaada iyo sida aad markaasi uga warhaynta aad ugu soo gudbisay Soomaalida markaasi adduunka inteeda kala joogtay iyagu aan warba ka haynin waxyaabaha qaar iyadoo weli waqtiguna uu aad inoogu yar yahay aanu jeclaan lahayn inaan halka kasii wadno laakiin dee albari garaam kuma soo koobi karno waxyaab badan aan jecel lahayn inaan ka hadalo inaga oo dib isugu soo noqon doona caawa adigu cabdilaahi ahaan adoo aqoontaada kaashanaya adigoo waaya araga adoo adduunka meelo badan soo maray oo kala duwan soo arkay waxyaabo badanna u soo joogay imikana saldhigtay oo ku nool waddankaasi maxaad markaasi kula talin lahayd soomaalidu meel kastoo ay joogaanba kii caruurtiisa laga qaaday kii caruurtiisa imika haysta ee isagu aad odhan lahayd ka taxadir kii markaasi isagu dhinaca waalida dee lagu soo jiray ee aan warba loo hayn maxaad adigu kula talin lahayd cabdilaahi waxaan kula talin lahaa saddexda qolo horta number one in dadku ay fahmaan nidaamyada ku nool yihiin sistemka ay ku nool yihiin in la fahmo oo la barto oo la dhexgalo ko aqoontana inta qofku dhisi karayo inuu dhiso inuu ku dadaalo ogaado ninku saygu isaga mas-uulka ahee mas-uuliyadda qoysnimada ilaaliyo hooyaduna ay qaado xilkii oo ay la gacan ku siiso inuu reer ku dhisnaado caruurtana xidhiir wanaagsan lala lahaado oo aanaynaan had iyo jeer inaga waxaynu ka fakarnaa dalkii qaar jooga dad joogay kuwa halkan joogan aynu ka fakarro oo calooshooda iyo waxay doonayaanba intaynu qaban karayno aynu qabanno qoladan kalena waxaan ku la talinayaa qofkii isagu istareemaana inuu dhakhtarada la xidhiiro ka asxaabtii iyo ehelku dareentaana intuu wax ka qabasho leeyahay in la tacaalo intaasunbaa ugu wanaagsan in xadhigga ilaahayna in la haysto ilaahay laga boqo cibaadadu wax badan bay dadka daweysaa marka meel kasta qof soomaaliyeed joogo ama qurbaha joogo waxaan leeyahay caafimaadkiinana ilaaliya qoysnimadiinana ilaaliya aqoon ha loo barto diinto keliya maaha in la barto ee dhaqanka laftiisii ayaan dadka aada u aqoonin ee in la bartaa rag iyo dumar boon ku guugaabeynaya ha laysku duubnaado qamcaha la isqabsadaan leenahay taa unbaa lagaga bixi karaa aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh quruxda badan ee aad caawa nooga aqbashay in aanu khadka kusoo gelino aan ka hadalno waxyaaba aad u xasaasiya cabdilaahi saleban bite aad iyo aad baad u mahadsan tahay tihiin habeen wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinka iyo cid kastoo tv ga inaga dhegeysanayso inagala socotaba habeen wanaagsan waa tahay aad iyo aad buu mahadsanyahay kaasi wuxuu ahaa waa abwaan qaran waxa weeyaan siyaasi waxa weeyaan aqoonyahan san horeba aan idinku sheegay ka dhashay weliba family runtii aad iyo aad caan ugaha meel kasta oo ay soomaali ku nooshahay waxa uu ahaa cabdilaahi saleban bite aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta badan ee uu barigaraamka noogala qayb qaatay waxyaaba runtii aad u fara badan oo dee madow madow inagaga jirayna markaasi inuu inoo iftiimiyey ayaan markaasi aan jecelahay iyadoo aanu noqon doonin weliba barigaraamkii keliyaha ee markaasi uu nagala qayb qaato dibna aan isugu soo noqon doono caawase intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa barigaraamkeenii mawduuca maanta aad iyo aad baan idinka mahad celinaa meel kasta oo aad joogtaan anoo amar faysa ayaa idinla socodsiinaya farsamada quruxda badan leh cabdixakiin alfiqi soo diyaariya calnaajiya annakoo isku duuban waxaan ku soo gebagabeynaynaa waa duwa biit krim oo iyagu markaasi inoo maalgeliya brogaraamkeena intaan dib u kulmi doono meel kastoo joogtaanba habeen wanaagsan love you all waxaan had iyo jeer gaaraa xulasho ii gaara waan jeclahay guushu aniga ayaa go'aansada horsocodka naftayda taas oo ii hogaamiso guusha ma jecla guuldarrada guul kastana waa natiijada go'aankayga xaqa ah go'aankayga markasta waa Dew Beauty Cream